سبحان الله بكرة واصيلا ولو كره الكافرون الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا الله أكبر الله أكبر مالك يوم الطاق المستقيم boqolaal muslimiin ayaa si wada jira salaadii ciidul arafada ugu dukaday masjidka weyn ee islaamiska center magaalada yonshoobin ee dalka sweden muslimiintii halka ku wada dukaday gaar ahaan soomaalida ayaa ismarxabeynayay isla markaana ee bakabariyay in ciidan ciideeda nabad iyo baraare ku gaarsiiyo farxadda iyo salaamaha ayaan ayana loo kala harin ciida awgeed waa maalin ciida oo aan ku ciidayno masjidka weyn ee Islamic Shopping Center waana markii horeysa aan ku dugno qaybta hore ee masaajidka aad baan faraxsanahay insha Allah ciidan waa ciid wanaagsan ciid aan ciidan ciida barakeysna Allah maga dhigo Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid waari meel kasta oo jirta assalaamu calaykum wa rahmatullaah ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed ummadda Islaamka meel kasta oo jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak علينا وعليكم عيدا وعيد ماركاي وين الله لما مضى المسلمين عيد مبارك السلام عليكم كل عام وانتم بخير وعسلامة يا دمان ومضى السلام نور بي جوغان خاصة مضى الصومالي كوا دشو واحد اللي هيك حد عيدا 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 ذكال انتو مضى يترواقي برجو عيدا في النواد اله نقوة دقير وسلام عليكم hargeysa iyo burco ah oo taaniyay walaal hambalyo ciid mubaarak baan leeyay maal ciideen meel kasta qof kasta muslimana wa salaamaya wa salaamu alaykum gaar khaasatan iyalkaygu aad soo jooga ayaa salaamaya iyo islaanta ayaa ka dareeminayda salaamada khabar janno ayaa aad u salaamaya dhamaantood saxo bismillaahir rahmaanir rahiim anigu aan xal baa shaqsi aan ah gudoomiyaha ismoolan waxaan salaam qaalin dirayaa dhammaan shacabweynaha soomaaliland iyo soomaalida ee jooga muslimiinta dhammaantood si gaar ah ka dhigay ismoolan waxaan leeyahay hambalyo ciid wanaagsan ciida caafimaadka dunida asalaamu calaykum waraxmatullaahi dhammaan waxaan kan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ku nool dunida daafaheeda waxaan leeyahay ciid mubaarak kul caam waantu bilkhayr waan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta joogaan gaaraan ummad soomaaliyeed ee ku nool magaalada yonshoobin iyo hareeraheeda maanta si fiican aan u ciidnay maasha allah xaaladu waa degan tahay alxamdulilah waxaa waa roobroob laakiin ammaanka waa sugan yahay maasha allah jazaakum allahu khayran hada umaan sikiciidan fiirinna masaajidkan joogna waa soo tukanay imikana wafkayr hooyana waxyaan isku soconnaa usan wafkayr baxna markaato ciid mubaarak dhammaan ummadda soomaaliyeed meelada adduunka joogaan khaasatan ummadda soomaaliyeed ee ku nool yonshoobin waxaan halkan ciid mubaarak ugu dirayaa ehelkayga familkayga iyo dhammaan asxaabteeda khaaliga ah kastoo iyo haatada soomaalida ku nool magaalada yonshoobin ayaa salaan kal iyo laabba hawada u marinaysa ehelkooda asxaabtooda qaraabadooda kuwa ugu kala nool dunida daafaheeda ayagoo ka faa'iidaysanaya fursadan qaaliga u siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Cable ciidda awgeed Cabdifataax Onur Xasan Somali Cable TV dalkan Sweden.